مسؤولين حسبك من نمذ يهور مرنتي كلمية وهور كعيو قدومية حسبك كلمية قبل كتور للمضاني حسن متان يا فين كداد يري عبد الغني يا مانت حري كتر يحب يسوع سب وحسبك هور مردون كي كلمية كجك للي حافظة كل الدوان إما قال للدبرعو قال عن حافظة هذا انقلاء أكتوبر يا قصب كام مركي أي قارين مسؤولين حسبك هور مردون كي كلمية قبها وحقوها هذا كسبان gohorintii waxa halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbiga horumarinta ee kulmiye iyagoo tilmaamay sida ay ugu hagar baxayaan xisbigooda kulmiye waxaan leeyahay xisbiga kulmiye haddii aad leedahay lix awr oo madhaafana xilliguna xilli adag yahay nin awr garbaa wata ama aan haysan ama dameer wata lagama boqo haddana kulmiye oo laleen waa qushi haddana hay dadka afada october ama halkan jooga waxaanu nahay kulmiye waligeena waanu ahayn waanu ahaanayna waxaanu kulmiye raacnay maalinta uu calan xafiiskan ayaan hay xawadirir mire waxa weeyaan de adduunyada waa arkaysaan waxaanu dooranay anagu gudoomiyaha iyaga muuse biixi musharaxa ayaanu dooranay isagaanu u cadaynaynaa sawrun maaha kulmiye waa lafaha iyo dhuuxa dalka Soomaaliland waxa weeye dalkii soo xoreysay baa ka sharaxan yaa dadkii soo xoreysay baa ka sharaxan waxaan idiin sheeginaa Soomaaliland ha noolaato aanu ma ka ahaa gudoomiyaha marka labaad kulmiyahan codka siinaynaa waana ku mahadsantiin soo booqashadaan ugu soconayo qadiyad iyo qabyaalad muuse waa raggii qorsheeyay qaranimada Soomaaliland u taaga dhidibada waa raggii dhiig oo qubay maanta muuse dhayalu doorabayno codkiina si cadaalada u sii sacab cuurteeda iyo cududeeda garabkeeda muuse biixi cabdiallo taaganahay dabaysha kulmiye dadka ay dhaqaajisaa waa la garanayaa udubba waati daaqada ka baxday dhankooda mas-uuliyiinta xisbul xaakimka kulmiye ee gobolka togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen muhiimadda ay leeyihiin furista xafiisana cusub iyolaaba siinaya xaafadan october gaar ahaan gurigan aanu xadhiga ka jarayno dadkaasoo ah dad kulmiye dhammaantooda dad iyagu isa soo abaabulay dad aan cidi soo khasbin dad aan waxaan ku yidhi gawaadhi iyo dhul fafog laga soo qaadin iyagu gartay inay xisbiga kulmiye waxaanu xafiis halkan ka furaynaa xafiisyadii xisbiga kulmiye xaafadda october xaafadahanu xaafadaha ugu lixaadka badan ah ee xisbiga kulmiye uu leeyahay waxaana xaafadahan magacooda gaarka la yidhaahdaa kulmiye village baba magaalada burco iyo gobolka togdheerba waxaad aad iyo aad ugu mahadsantihiin taageerada lixaad kale xisbiga kulmiye aad la barbar taagantihiin soomaaliland ha noolaato soomaaliland soomaaliland kulmiye muuse biixi saylici hodan barwaaqo burco togdheer idinka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin hal kelmad un baan doonayaa inaan idiin sheego taageerayaasha xisbiga kulmiye ee dhammaan gobolka togdheer iyo degmada burco iyo hodan barwaaqo waxaa jira afar inan oo deegaanadan bariga burco ka soo jeeda oo calan yaroo cas la wareegaya siyaasadoodu keliya waxa weeyaan iyaguna way idiin sheegi doonaan annaguna waanu idiin sheegaynaa keliya waxa weeyaan muuse biixi baanu ridaynaa nala rida miyaynu yeellaa miyaynu yeellaa miyaynu yeellaa qof ka cadhooday miyaynu dabagalaa hantidan mahad kadib idinkaa is-abaabulay idinkaa is-diyaargareeyey idinkaa shaqooyinkii xisbiga abaabulay oo haya taana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxaad og tihiin in doorashadii ay soo dhowdahay oo aad sidaad u diyaar garowdeen ee aad u diyaariseen xafiisyadan wuxuu ka mid yahay xafiiskan xafiiskii afraad aanu saaka soo furno magaalada hareeraheedaanu ka soo furno kuwo kalena waanu sii mari doonaa insha allah kuwo ka dambeeyo badanna waanu furi doonaa waxa inoo ballana kulmiye waxaad tihiin lafdhabartii ama tiirarkii kulmiye weeye xaafadda hodan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa si aad isu diyaar garayseen weligeedba waddani iyo kuwa ka cadhooday kulmiye meelaha calan yaroo cas hala birigleeyaane waxay ila tahay calan yaroo casi waxba inaga qaadi maayo waa xisbi qaran inta iyagu way buuqayaanoo waxbay caayayaanoo kulmiyey caayayaanoo dowladday caayayaan annagu caayina mayno aflagaadayn mayno laakiin tartan baa inaga dhexeeya
كاسينو هدي على كدغو غرونكو كودا ياسر عبد الله كاين تلفزيون عالمي جايستار تي في مقاله برعو.